qodobadii laga hadlay si saraaxad leh ayay xildhibaanadu uga doodeen waana ku mahadsan yihiin dadkii hadlay 190 inay ku mowqif ahaayeen dawladda Soomaaliyeed iyo hawsha ay haysaa inay fiican tahay dhinaca amniga iyo dhinaca joojinta ama qorshe u keenida yani dagaal beeladeed oo runtii aanu ka xunnahay xildhibaanada qodobadii ka doodeen waxa kamid ahaa qodobka hubkii sida sharci darrada dalka ku soo galay ayaa kamid ahaa runtii dawladda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed waa amaanaya waad ogtahay oo dalkeennu waa burburinay xuduudaheenna meelo badan oo kamidana inaynaan weli boqolkiiba boqol gacanta ku hayn qof kasta waa ogyahay xildhibaanaduna waa ogyihiin laakiin dhacdadan runtii dawladdu guul weyn ayay ka muujisay sababtoo ah marka ugu horreysa sirtiba hesha in hub sharci darro ah xuduudda Soomaaliya soo gelayo ayaa sirdoonka Soomaaliyeed ciidamada qalabka sidaa heleen way qabteen markay qabteen oo gacanta dawladda ku soo wadeen ayaa de nasiib darro meelaha colaado beeladna way ka jireen maleeshiyaad iyo dad shacabihii ay hubkii si uun ciidamadii ay isugu dhaceen hubkiina gacanta shacabka galay waa nasiib darro runtii waa ka xunnahay waa u tacsiyadeynaynaa intii ciidamada iyo shacabkaba ka dhimatay oo runtii nasiib darro ahayd marka haddana dawladdu markii ficilkaasi dhacay markii hore tallaabooyin ka fiican bay qaaday oo sirdoon kale oo ficil kale markii dambena tallaabooyinkii ugu fiicnaa bay qaaday sababtoo ah waxay tii markii ugu horreysa way cambaareysay in hubku uu soo galo xuduudda Soomaaliya oo waddan aynu cadow nahay oo wax badan isku haysano uu ka soo galo way cambaareysay mar labaad dawladdu waxay sheegtay dadkii ku lugta lahaa in la soo qabto oo sharciga la taago mar saddexaad waxay amartay inay isku dayeyso si nabadgelyo ah inay dadkii hubka shacabka ahaa ee qaatay ku qanciso inay gacanta dawladda ku soo celiyaan waayo hubka gacanta dawladda ayaa lagu soo celiyaa marka wuu intaa kariya looguma dayn golaha amniga qaranka iyo golaha wasiirada shiray waxaa la mamnuucay in hubka wixii hadda ka dambeeya laga ganacsado cirtoogto kale Soomaaliya lagu arko waa la mamnuucay siyaasad baa laga keenay siyaasad qaran oo lagu maamulayo iibsiga hubka iyo haysashada hubka tallaabooyinkaas oo dowlad kasta oo adduunka jirta oo waxaasi dhacaan ay qaadi lahayd dowladda Soomaaliyeed qaadato xildhibaanada badankooduna way ammaaneen aniguna waa ammaanay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo runtii anigu iyo idinku waa joogteen magaalada rag kamida maalin kasta magaaladan qarax ka dhici jiray wariye ku dhiman jiray oo shaqadiisa haysta dad shacabi ku dhiman jiray ciidamo ku dhiman jiray maanta alxamdulilah dalka weli meelo kamid a khawaarijku dad ku dhibaysaa nabadgelyo ku jirta laakiin waxoogaa nafaas aan helnay oo haddana ciidamadu hawl sii hayaan marka ciidamadu sharaftaasi leeyihiin haddaan meel yar taabto oo runtii dee dadka kollayba isku dareen maaha xildhibaano yaroo ilaa 7-8 ah oo aan nasan oo dadka kale wuu ka nastaa warbaahinta maalin kasta ka soo istaaga been bay sheegaan marka been bay sheegaan brobagan bay sameeyaan waxay yidhaahdaan hoggaanka ciidamadu waa hoggaan saxa maaha yaa ogeysiiyey hoggaanku nidaam bay leeyihin milatarigu nidaam bay ciidamada brobagan waay arrigaas erey khatar a weeye in la dhaho ciidamada iyo hoggaankooda iyo sharafkooda say u dallacaan in la taabto lakala shaki geliyo oo lakala shaki geliyo waxay la mid tahay dembiilanimo wey waa dembiilanimo in ciidamada madaxdooda laga shaki geliyo qaabkii dalcada u bixiya laga shaki geliyo awoodda hoggaamineed leeyahay laga shaki geliyaa waa dembiilanimo wey waxay gacan siinaysaa khawaarijta waxay shaki kala gelinaysaa ciidamada iyo madaxdooda sharafta leh ayay kala shaki kala gelinaysaa marka shacabka Soomaaliyeed waxa leenahay ha ku sirmina kuwaas dalku horu u socdaa guulaha dawladdu gaadhay 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay waa waxaan la qiyaasi karin oo banaanka yaalyaal hadduu yahay xaq dhaqaale hadduu yahay xaq amni hadduu yahay xaq siyaasadeed waa waxa la gaari guulo waaweyn oo maanta dowladnimada Soomaaliya qof waliba kalsooni ku qabo inay hore u socon doonto ilaahay inoo xoojiyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed ilaahay soo dumo beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya waxaan leeyahay 4 iyo dhowr sano kadib in diig Soomaaliyeed haato waa nasiib darro dagaalkaa la joojiyo hubka shacabka gacantiisa ku jira dowladdu qorshe ay ka keentay siyaasada ay u samaysay hubka ha la iska dhigo faa'iido male walaal iyo wiil iyo abtibaa tihiin ha isdilinina intaas laba mahadsantii waxaanu aqoon u lahayn oo system aanu ku jirin iyadoo maanta dagaal khawaarijeed lagu jiro
إن إذا ماذا يمدحه هذا يصير يدل سيان شكل لك الجليات دم بين اللي موجود. اللي ما نذا أتشكتي طبعا وحش شيء يعني يقول إني وحش حيان أو دولة دول دولة كذا مركا دولة هلاو وده سو يعني هلاو وده أمان بيا لهذا وزير. ما هي دليل كونستركتيف أو حاجة شريسة هل كنا كل يدتان هل كنا كتوسية يوم ما راح سكيورتي مركا يتحي أدون كأردن أدون كأردن سواء لدو ديمقراطية دي وحش عنجرين بيكو خالدن تا. أدون كأردن إذا ماذا يسيستم كود يسأود الآن يسأود قال قلنا واسير اللي بانكو بلاد فهم بولي هاي وسير كأمني جو أركي كرا قديق أمني جو أركي كرا مدحوينه هو أركي كرا وحيالها قار كود إنها كلا سو استاجو أو بشاد اللي جو برا بقامه بشاد اللي جو كل شيء كريم مد بشاد اللي جو نيت شبيه واسير مش قد بيلد نمو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكه اللي كران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هي 14 ميجا بايتس بير سكند أين لا السودان رصيف رأي كجيران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة